السلام عليكم داوديال ميل كستو اد جوجتان او موقالكاي غودي كاسو غاريو waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Star oo idin kaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doontaa hadii Rabiraali ka noqdo aniga Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada daawadayaal warkayga aad ku daawan doontaan waxa kamida. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa booqday danyarta ku hareereysan dhaamka xaafadaha Daam iyo Jigjigayeen ee magaalada Hargeysa. qiimaha roodhida magaalada Hargeysa oo kor u kaca ku yimi iyo bulshada oo walaac ka muujisay. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dhanbaaltaasi u diray eheladii Allaah uu naxariiste marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Afhayeenka wasaaradda maaliyadda ayaa ka jawaabay hadalla wasiirka maaliyaddu jeediyay oo si kale loo dhigay. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay aabaha qoyskii dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dhowaan da'ay. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilowday howlgallo ay ku nadiifinayso goobaha ay biyuhu fadhiisteen. Daawadayaal, qodobada wararka dibadda ayaad ku maqli doontaan warkayagu intuu socdo waxaa ka mid ah: dowladda Nigeria waa maxay sababta u mamnuucday sharoobada qufaca? Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon ee aan idin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse inta ka horreysa qadar hayeysiisa.